وعند وضيال محاك سوكر دي للي يرسو ماليات اي دوان لغا سوك فرتي مقفاها ودن كليبيا عرينا حكتا سيكو ساب سنة ياندوني يعين انكلو وداغو هل كان نغا داوان اي سانة وارباحين تقل قدود انو قنو بحلك ايان حي انكو بلابو وسيركا للي يرد اي عيارا حكومة دا فدرالك سوماليا مدن محمد بره محمود اي مغالة دا تريبولي اي عاسمة دا ودن كليبيا وحا وكلو كلمي كوح للي يرا اكواسي او غو انصدي اي ودن كدب وسو نغدان كدب لباتو حوغن او يكلو كلمين مركي اي دمعين اي كسي تهريبان ودن كسي ليبيا وسيركا يا dhalinyarada waxa uu la wadaagay in 15 kamid ah ay tigidhadooda iyo dukumeentiyada socdaalka ay diyaar u yihiin isla markaasina 17 ka bishan ay ka degi doonaan caasimada maamulka Soomaaliland ee Hargeysa isagoo sidoo kale 22 kale oo dhalinyarana u sheegay in ay dhawaan is diyaariyaan isla markaasina ay ka soo degi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya iyagoona uu sheegay inta bishan June ay sadhamaanin in ay soo gaari doonaan dukumeentiyadooda iyo sidoo kale waraaqooda socdaalka wasiir maxamed dhalinyarada sidoo kale waxa uu la wadaagay horumarka iyo fursadaha ka jira magaalada muqdisho iyo heegsiga heegsanaysa dawladda federaalka Soomaaliya sanadaha soo aadan wasiir maxamed ayaa sidoo kale dhalinyarada waxa uu la wadaagay horumarka iyo fursadaha ganacsi ee ka jira dalka iyo sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya sanadaha soo aadan horumarka ay rajaynayso inay gaarsiiso dalka sidoo kale baraha bulshada maalmihii la soo dhaafay waxaa ka soo muuqday dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasi oo la laa muddo ka badan 20 sano isla markaasina tacsidooda la dhigay balse eheladoodu ay dib ugu farxeen markii ay arkeen muuqaaladooda dhawaan ay rajaynayaan inay la midoobaan wixii warar ay arinta ku soo kordhay wararkeena soo aadan ayad ku daawo doontaan hadii la hawo dalay raali ka noqdo.